السلام علیکم السلام عید کا ہے یارو یہ پیام مبارک عید مبارک عید مبارک وای نای مقشان ninki jirjila awad gurigiisa taga ilaana saarto fahamteen kala waxaan idin sheegayaa qofkii aniga afaarigii wixii ka hor yimaado inaan nafta dhaafsiinayo fahamteen teeda kale waxaan doonayaa inaan wasiir noqdo oo aan magaalada wixii soo galay iyo wixii ka baxayo aan ogaado aan hadana magac weyn aan ku yeesto magaalada nin la maamuso aan noqdo hay mudan waxaad ogaataan qofka markuu magac yeesto inuu yeelanayo cadow. Cadowgaas wuxuu noqon karaa laba mid, cadow yar iyo cadow weyn, balse anaga waxaana jiro inaan ka hortagnaa cadowgaas. Si kasta oo noqoto, waa inaanan ka gaashaamanaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan, waa inaad i fahamtaan. Maanta haddii aan war iska qaadano, waxaan helaynaa guusha, anigana waa sidaasaan jagadeeda ku gaarayaa, kuna horumarayaa, laynana maamuusayaa. Ma fahamteen? Waa inaad saas u ogaataan. Boss, arrintan ka saxo, waxaan kuwan ballan qaaday inaad wasiir noqdin. Qofkii afaaraha soo afgirteen inaad madax ka jibin doono. Iyo noqon karaa qofka iga hor istaaga inaan wasiir noqdo. Ma wuxuu u moogayaa awooddeeda inay sareyso oo ay dadka dhan iga cabsadaan markay arkaan. Yaa? Fiiri, hadal badanaan ma buuxso. Shaqo gala. Waayahay mudane, waayahay. Waa shaqo galayna. Warneo magaalada ay tuugo badan ku soo siyaadeen baan. Yaagadar ilmi iskoolada diganay ah taani kan macnaa oo soo saaxay iyo daroog inta energy oo macnaa magaalada ku qasoo yaan baan. Marka saan talo ma hawaa inaan saaxibtay waxa waa. Halo, saaxib intee joogtaa? Ha saaxib. Waa ogtay inaan safar galay. Si kidisan u soo wacday maxaa soo kordhay? Yaa? Okay, okay saaxib. Bari buu kula joogaa kuu qornay. Waa yaabay. Maxay tahay sidaan? Maxay tahay dadweynaha sidaan dadka ugu soo dhaweynaya ninkan? Maxay tahay ninka saan loo sugoy? Gaadiidkii, bajaajkii, baabuurtii, xitaa guryaasha laga soo baxay, xitaa odayaashii, waayeeladii, caruurtii, dhalinyaradii, gabdhihii banaan ku soo baxay. Waa in arrintan laga gaaraa mudane u tagaa. Hadda ayaa dhaqaaqaya mudane u tagaa. Mudane, akhbaar baan ku hayaa. Maanta waxaan indhihii ku soo arkay nin ay dadku kalsoon yihiin. Wariya, shaki miyaa kaaga jira awooddeyda? Ii sheeg! Shakiga ma jiro mudane! Laakiin ma waxaad ilmaamtay? Hadalkaagii ahaa! Waayahay, hadalkaas maxuu ahaa? Ii sheeg! Hadalkaagii wuxuu ahaa qofku markuu magac yeesto inuu cadow badan yeeshanayo. Taas ma niyadda ka saartay. Amar igu sii inaan qoorta kasoo jaro agtaada soo dhigo. Taas ayaa ugu ballanaa mudane. Ha degdegin, geedkii ord luu karo ord ayaa looga soo degaa midaas ogaaw. Waa sax. Waxaan u malaynayaa inuu maslan ugu noqon doono oona burburi doono oo waxaa soo wadna hal bacad kulis ka dhigi doono. Kaaluriya, dhiiggaa lahayd xagguu ka baxay? Ma baranbara igu noqotay nin kartila ayaad ahayde. Ii sheeg wariyaha. Mise waxaa suluugaysa kista. Kista uu maro, balse si dhacda u shaqaysanay. Waayahay, ninkaas adreskiis isii. Adreskiis ma hayi laakiin sawirkiis baan ku hayaa. Isii. Hay waa kanaa sawirkiisa. Taleefankayga ayuu ku jiraa. Isoo bix, isoo bix. Waa ka saa indhaha ku daawo. Waa u jeedaa. Mar, makana? Waa ninkaas sawirkiisa waaye. Ninka magaalka nagu qabsan rabo. Oo anagana afgambiga rabo. Cunigaa xunkaa ii sheegaysa anigiinio. Okay, waa inaan haddaba imaqashaan. Waxaan doonayaa ninkan inaan kasal gaaro arrinta uu ii sheegayo. Marka waxaan igala rabaa ciidamadiinan. Taxadar badan waa inaan muujisaa ninkana bartan igu keentaa inta idiin fadhinaya. Haddana waa inaan dhaqaqnaa. Wariyada! Imaqla! Ninkaas magaalka la soo dhaweynaya saaxiibkiisa ayaa magaalka ku jooga lahay. Sidaa ugu dhaqsiyaha badan. Waa inaan soo qabanaa. Waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan meedkiisa aan ka tilaabsano. Aan mudanahna farta ka saarno. Waxaan isku dayaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ninka soo qabano. Waa kanaa ninka halqabto. Halqabto. Mudana waa inaan ninka u geeyaa. Sida malaayi oo kale. Waa u fahsanaa. Sida malaayi oo kale. Doorada kale u fahsanaa.
هاي مدنه ها نيك مجالك قبصر ولالكي سواي ولالكي سان غده نيك كاغه بلان قاده الناس دقسيا كو كان هليبك سان كتل ابصر وانين كان منين كان ولالكي سميا اي حيره اي ديره وانا ديله هل ديله اي مدح عليك توغنا نيك انا سيده ودقسيا اي حيره بس الا بس مرنا ها اي ديغه حاجه وانا مات اه سفعه جبي سفعه جبي اه بقرمومك ايجابي اه اي سو استغوريا نفتاد حنت هي يقول غورين وريا اي شيخ اديك صاحبك حقوقك ما قيا اي شيخ انا اودان لم افارق سو فرق شكرا اي شيخ وريا كليتي قاعد قبت ودك شاء الله يسا صاحبك انه كل جو قربوم يا ساعات ان سوق له هو انت ايان افديا سيده كو دقسيا بدني وا طيب حكي جوكتا اخيار ايقول لك اني ايقان هادو افضو بناي نين بلاي اسكو شيق ايوي يسو قار وكو بريا صاحب هادا صاحب انا او اس شيق انو يسو قار صاحب اي صاحب معانا اي هدا اي ساعدان كو قبت لكن دقيقة دو كل جوكا وركني ايه حيرا نيو وابا ايدي بي ايه حيرا ها هاي موزان واكاسا او هورتا دو كفريسي نيكي نيكي دولمي اسكو شيق اي واكاسا balan waxa ay waa dadka saaxiibkay qabsaday in aan u tago aan ka soo wada saaxiibkay muhiimadu waxa tahay dadka oo shacabku wuxuuna qaad balan waxa in aan lafood aan shiido musuq masuq oo ka socda magaalka mudul qaadan karo way dadka shacabka hantida wuxuuna waa loo wareega yaa la wareega inta aniga aan walaa aniga inta meesha aan joogana hal qof oo ku xadgubo masaakiinta kama ogolaan doono waxaan ugu balan ninka la sheega magaalka hadda in aan la fiis aan shiido naftirkiisa balan mid dadan ku qaadaya waxaan balan ku qaaday in aan dadkaas aan ka hortago doona cadawga ha waayo saaxibkayga ayaa la heesnaa oo saaxibkayga ku heestana maragaana ya saaxib xaalada koran hey xaalada ku dambeysay u keedi adigoo noocaana maxaa ku soo galiyay gurigeyga awoodaasna yaa ku sii marka imaad waxa loo baahan yahay tiraado salaan sharafeed mudane iska waran amal salaan sharafeed san mudane waligaa aniga qof igoo say salaan nooc asma salaamin hana umaleen inaan ku salaami doono wariya aniga markan magaalada marayaan yurti xitaa ma hadasho si aad ku awooda inaad saas ila hadasho wax balan waxa ay waa laba daqiiqo gudeed in aad igu soo gagabey qos salaama qoslin good kaga ay bii kugu soo galay libaax siisa bana libaax meesha saaxiibkeena ka xayay balan
قلبك.